maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Qoryaale ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismayaal fasallo cusub oo lagu kordhin doono markiiska boardingka ee Qoryaale kuwaas oo ay qaban qaabadeed iyo fikradoodaba lahaayeen dhalinyarada deegaankaasi ah dhismayaasha saddexdan fasal oo baahi ballaadhan u qabay markiiskan taqwa ayaa waxay farxad gelinaysaa dhalinyarada wax ku barta markiiskan intaas kadib waxa waftigan ballaadhan ay hor kacayay barasaab ku xigeenka gobolka Togdheer محمد محمود يوسف وبحلا هيك قيب قلير مناسبة بلادنا ولو سميي تفعدي لبعض إذا ما يصحف تيجا قرآن ككريم كا إكاف لحدا مركز كان التقوى وحنا وبرساب كحجينك وأمان يبقادين وسوتشي دي معمول كي معلمين تمركز كان التقوى يسوقوا شجعين يين كون مدن كضيع شو قدومي هاد دك ماذا قري على بلا شامع موسى يا يسوقنا دنكي سكور بحيي كالين تو دك ماذا نقول شراء مركز كان أساس عربي يري arday ka dhisan cilmiyan iyo aqliyan oo edeb iyo asluub leh waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay ugu deeqeen qayb kamid ah dhulka lagu dhisayo dhismayaasha fasaladan maamulaha markiiskan jaamac Cali Cabdulle ayaa ka warbixiyay muddo kooban oo gaaraysa sanad iyo 8 bilood in markii labaad soo saaray markiiskan arday yar oo korka ka haya xiftiga quraanka kariimka isagoo geesta kale ka maad celiyay dhismayaashan ballaarinta ah ee dhalinyarada deegaanku isku xilqaameen iyo haweenkuba sidii loogu kordhin lahaa markiiskan taqwa mahadka waxa uu furan yahay adigu waxaan filayaa sanad iyo 8 bilood meelahaas ayuu furan yahay aan hadafkii loo aasaasana wuxuu ahaa isagoo moodana wardadu ay markaa hooygood iyo cuntadood iyo waxbarashadoodu ay halkan tahay inuu mahadku soo saaro arday aqoon ahaan iya akhlaaq ahaan baruntii dhisan arday ka kala timi ayaa ku jirta runtii waxa ay hadda marayaan meel fiican bay marayaan dafcadii labaad waa ta hadda maanta quraanka xifdiday fasaladii waxbarashada loogu bilaabay lahaana waa taan rajaynayno insha allah tacaala maanta in loo dhagax dhigo inay muddo kooban inoogu dhammaadaan aan rajaynayno marka waxaan runtii aada iyo aada uga mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan ha noqoto dhismihii markii hore bilowgii maxadka iyo masaajidkan oo runtii u sabab ahaa maamulaha madaarka burco cabdirasaaq xaaji siciid ayaa isaguna ka warbixiyey dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen sidii markiiskan uu heli lahaa fasallo cusub oo loo kordhiyo waxa uu mahad celiyey haweenka ganacsatada iyo dhalinyarada deegaankan oo kaalin mugle ka qaatay sidii loo hirgelin lahaa fasalladan isagoona ugu baaqay qurbajooga deegaankan inay ka qayb qaataan horumarinta iyo ballaarinta degmada Qoryaale gudoomiyaha ururka Nowd ee qaweydaar Cuqaal iyo Maareeyaha ku xigeenka shirkadda Somtel oo ku hadlay afka Dahabshiil Group ayaa dhamaantood soo dhaweeyay dhismayaashan iyo munaasabadan ee qaaliga ah ee lagu abaalmarinayo dhalinyarada dhameysay xiftiga quraanka iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi lagu gudoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ardaydii dhinaca kalena munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay arday dhamaysatay xifdiga quraanka kariimka oo ka aflaxay dugsiga cabdillaahi bin mubaarak ayaa lagu qabtay magaalada burco munaasabadan ayaa waxa uu goreyntii ka hadlay maamulaha dugsigan cabdillaahi bin mubaarak waxaana uu ka warbixiyey ujeedada iyo adaaftii loo aasaasay dugsigan oo ku tilmaamay mid midho dhalay midhihiisii uu soo saaray iyo yoolku higsan yahayna waxay ahaayeen inuu soo saaro waxa weeyaan arday ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xifdisan oo waxa weeyaan ka dhisan akhlaaq ahaan tarbiyad ahaan dhinac walba waxa weeyaan u dhisan ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisana waxa weeyaan waa soo saarnay intii awooddayda ahayd waxay iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaal arday waalidiin kuwaasi oo dhammaantood ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey maamulka dugsigan juhdigii iyo dadaalkii geliyey ardaydan dhammaysay xifdiga qur-aanka iyagoona kula dardaarmay inay halkaasi ka sii wadaan dadaalkooda ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu gudoonsiiyey ardaydii dhammaystay xifdiga qur-aanka kariimka ah oo ku soo bandhigay xadiisyo iyo khudbado kale oo ku baxay afafka carabiga oo ay ka barteen dugsigan cabdillaahi bin mubaarak dugsigan cabdillaahi bin mubaarak oo wax ku bartan arday isugu jira hable iyo wiilal ayaa waxa barayaalka macalimiin khibrad leh cabsaaq faarax cabdillaahi tv qaranka somaliland burco